bulshada ku dhaqan magaalada Buuramaha ayaa waxay si adag uga hadleen si cirbararka maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya sida uu ku soo waramayo wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buurama ee xarunta u ah gobolka Awdal ayaa si dafiinta uga qaliyay sixirbararka xadhkaha goostay ee gaadha Abid, meeshii ugu cuslayd uu sixirbarar gaadho gebi ahaanba giigini Soomaaliland, iyadoo sarifka lacaguhuna uu maraya halkii ugu sarreysay oo $100 lagu sarifayo ka badan 850,000 oo shilinka Soomaaliland. Sida uu xaqiijiyey telefishinkani Somali Cable, mid ka mid ah sarriflayaasha waaweyn ee ku dhaqan isla magaalada dani 17 taa kaada loo beema soo dhigay cash ee la yimid oo waxa mar yar waxa ku qoray ka doonaa waa 17 ma la tiray sagal boqol oo gacanti ba taa kaada loo birta lacagta Ethiopia iyo dollar waxa mar yar maanta $100 gacanta dadba 2800 iyadoo sidaasi tahay ayaan haddaba u kurgalay xaaladda kala duwan ay ku shaqeeyaan dadka danyarta ah sida gaadiidka iyo dadka ka ganacsada waxyaabaha quudal daruuriga iyo waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Waxa soo waa sicir barar la dhacay magaalada iyo shidaalkii lagu qaaliyay halka litir koror waa 6 imikana 7,500 lagu sii maraya marka anaguna saalaadigeed ayaanu kordhinay inaan sicir barar maadaama uu magaalada ka dhacay sidaa baan noqonaynaa kulmiyashada kan dhigay marka qof isma qof baan dhigay sidaa baan ku wadaynaa anoo ku wadaynaa ilaa laba kaptan kabaasan tolaynaa waxa weeye kunuska markii hore waxaan ku tarjilay 10 kun oo shilin ku wareejiyay imika xisaamaha helno wareejinteedu waa dadka naga xisaab u fadhina waxaan wax kale oo shaqaynaa nabi jid baal oo dal sicirki oo ka badan koobki shay baan leeyahay 1500 shilin koobki shay 1500 baan leeyahay bitaas ugu yar waa 1500 baan leeyahay waxaan wacnaa nabi jid wax ka taqan wax ka xisaab leeyahay inay xitaa madaxweynaha sidee u xisaabnaa ugu dadan loo soo gaaro sicir bararkan loogama horeyn la waqii dawladda ee ha boqol ku sadaa boqol hal noqdo loogama horeyn baan leenahay anagu oo tee sababtoo hadday dawladdu wax ka qabanayso iyo go'aankeedu u socon laha waxbayna ka qaban lahayn inaga bakhaarkii aan wax ka iibsanayna kaashkii uu iska reebaya intii dollarkiina uu qaadan lahaa waxaana la leeyahay dollarka kaashka waa kugu qoray inta kaan marka waxaan leenahay in dawladdu deeyadaaba go'aankeedu haddii kala socodsiin lahayn ayaan dan yartiina way luntay meesha dayartii way luntay marka meheraduhu way xidhmayaan hadday saar sii socoto bilaha soo socda meheradoo dhan way xidhmayaan dowladdan aan de loo aanayn doonaa waxa la odhan doonaa waagii dowladdii kulmiye ee meheradihii noocay xidhmeen baa la odhan doonaa. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku guuldareysatay inay talaabo ka qaado sixir bararka marba marka ka dambeeya si xadhka goosanaya kaas oo sii ragaadinaya dadka danyarta ah ay hayntooduna tahay ta aadka u sii liidata. Jaamac Xuseen Jaamac, Somali Cable TV, gobollada Galbeedka Soomaaliland.